xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed cabdulaahi warcado oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka diriyay xaaladda caafimaad ee mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada hargeysa isagoona sheegay inay ka soomeen cunnadii waxaan ummadda ogeysiinaynaa labadii sarkaal ee ka tirsanaa xisbiga wadani ee ahaa guddiga fulinta guddoomiyihii guddiga dhallinyarada ee xisbiga wadani iyo xogeyihii ciyaaraha ee xisbiga wadani inay 14 cishoo ku xidhan yihiin saldhigga dhexe oon jeel la geeyin oo maxkamadda barka la geeyana si la yidhaaho rumaan loogu soo qoro wax maxkamad oo lagu hayaana aan u jirin waxa keliya lagu hayaa ay tahay xisbiga wadani baa tihiin wax intaa ka badan oo lagu xidhay aanay jirin dhibta u weynee taallaa waxa weeye labadaa sarkaale ka tirsan xisbiga wadani way joojiyeen cuntadii mid ka midii wax xanuunsanaya wixii halkaa ka soo baxa madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qaadi doonta mas-uuliyaddeeda dhegihiinnu ha furmaan waxaan idiin sheegaynaa arrintaas inaanay ciyaar Soomaaliland ku dhaafayn in arrinkaas uu noqon doono arrin runtii natiijada ka soo baxda ay gacantiina ku jirto waxaanu idin leenahay oo haddii dhega qabtaan dhega ma qabtaane aanu idigu celcelinaynaa inamadaa dulmiga ku xidhan ee laleeyahay wadani baatiin lagu haysto ee xukurile looma hayo dacwadee la xukumana la diiday ee xaakimkii marka loo horgeeyo waxba loo keeni waayo loodhanayo 8 cisho noogo aanu soo baadhanne ee dembi abuurka la rabo in loo sameeyo aan jirin mas-uuliyadda ka soo baxda madaxtooyada xamili doonta cid kale oo qaadi doonta ma jiro dalkana wanaag u keeni mayso wixii ka duwan waxaa sharcigu bannayn haddii nimanka lagu qaado hadday maanta toodii noqoto nimankaasi horta xaq bay u leeyihiin inay ka soomaan waan raacsannahay waxaan u aragnaa sax waayo waxay ku xidhayiin dulmi aan meelna loo soo marin iyo awood sheegasho iyo ku takrifal awoodeed oo madaxtooyadu ku takrifashay awoodda ay qaranka u haysa oo qofaa waxba falin oo waxba oran xisbiguu ku jiraa dhowr 14 cisho loogu hayo saldhigga dhexe waxaa loo diiday xataa maxkamaddu dadka ay u afar qof oo ay u ogolaatay inay booqdaan waa loo diiday cabdirashiid cali barre telefishinka caalamiga ee saab magaalada hargeysa